ilayska ku wishido abal baan ku haya دولتنا هو سنة وحيك سنيسة بالحرس الرئيسي لامية البولة هانتي قران كلية هاي هكو هاي سنشيبكي هانتي قران كلية هاي هكو هاي سنشيبكي تيدا لقو هبيري وعافي ما سلو غيرو جهلي maamulka deegaanka ee guud ahaan ee magaalada Hargeysa waxay aad iyo aad ugu munaasabadan ay noogu hambalyeeyna xafladan qiimaha iyo qayaha bale aynu maanta ku furayno xaruntan aad iyo aadka ugu quruxda badan ee degmada Ibrahim Koodbuur guddidii horumarinta degmadu boqol kun oo wax yar laba halkan gelis laba iyo sagaashan kun oo dollar bay gelis guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada oo mas-uulka ka yahayna boqol iyo soddon iyo kun bay geliyeen sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo hantida oo laysu geeyo xoogga oo laysu geeyo talada oo laysu geeya adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato gobollada kale ee reer Soomaaliland ay kaga dayato maalinteenu dhagaxa dhignay ee ahayd bishu November 2012-keedii halkan maayirka iyo maayirka xuyeenka iyo xogayu way fadhiyeen ballan cad baa halkaa laga qaaday ballanta cad inuu gurigaasi dhismayo oo aanan niyad jabin bay guddida fulinta iyo maayirka hoggaaminayaa iyo golaha xildhibaanadu nagu dhiirigeliyeen waxaad November 2012-keedii maantana waxay noo dhammaaday gurigii oo aanu aad baan u faraxsan waa dhididkaa arkaysaan waa dhididkii 2012-ka bilood iga soo bixi waaya maanta iga socda golaha deegaanka ee maayirka hoggaamin iyo guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada ciddii wax la timaada inay garab istaagaan oo inta bixiyaan boqolkiiba lixdan hadday doonaan bixinayaan oo kor u soo qaadayaan kii bangalo dhisanaya kii foog dhisanaya inkastoo jeclayna wada foog dhowto waxa weeyaan waxa faan leh nin fooqaa dhistaba faan leh maanta oo kale ayay ahayd maalintii aanu halkaa isugu nimid anigoo ah mudanaha u qaabilsan golaha deegaanka degmadan guddoomiyaha iyo maamulka degmada maayarka caasimadda iyo guddida horumarinta xaafaddan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddida horumarinta cabdiqaadir waxaanu isnidhi halkee maalintaa anigoo markaa anagoo cusub waxaanu weynay meel alliyo meel aanu ku shaqayno xafiiskii degmada ayaa noqon waayey meel markaasi cidiba ay ku shaqayn karto dadana waxaanu nidhi war waxaynu bal intaynu dhisme haleelayno ama aynu dhisme samaynayno qol yar oo almuuniyam ah oo xildhibaanku ku fadhiisto iyo qol yar oo guddoomiyuhu fadhiisto iyo in yaro noqono halkaa ayaanu qolada shirkadda leerka ee sunpower la yidhaahdo iyo dowladda hoose noobrintahaynu wax yar ku waxayno haddana waxa la warniyo waynu heli karnaaye maxaynu dee gurigan bahaynu dhisno waxay ahayd calool adeeg weyn bay ahayd cabsi weyn bay lahayd dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa anagu baanu ku cusbayn faham guud iyo mid gaara midnaba kabaanaan haysan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanaya oo laba qodob noogu faanaya kow inay degmada Ibrahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh isla markaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan boqolkiiba afartan
أنيقا يوم ما يركا ماشي في الدنيا ده تنا هاستان وسكيرا يعني على الأدب كي وجو ينهاو ما نتاعي نمو كتبه يوم بدي أنا كنا بقول كيف اللي حنا مان هيا وحرجين يا عدي لهاي ده هذا اسمها هنلاقي ده سيد دكمة إبراهيم كاتبور هدي أنا نايك دوم ياش دكمة كعاصمة هرجيسا وهل حد على نويا لا وشغل نوت هلا وشغل لوجب بهاي يهين أنا قبلنا عدي لهاي دمو سيد هربوا لوجب دواجي أي يهوجان كعاصمة هرجيسي أيوجد واجيين، وحن هل كان فرين كفرية، ما لنتي لدي سيجي لبيه طبعاً كي نوفمبر لبدي يكون يكوي لواتن كي دق تدق هل كان حفلة ده نركو كمانني، هل كان جوري رو أولاً أو مقصنا دي سكون قد قش أدي بقى سو بودي سو أو ده ككجرا أي خطي أنتهين أي هل كان ما تتلا دي سي لجو قاري ما لنتها دق حدك تا أنتي جوك تا خير الله سيء وانو ما هنقينا ما يركو مالين تا سدا ونحل دبان ان ايش وش جاي ولكن محمد ده ميل وحكو هي انا جو ما نانجرن لكن انا جوان هي ابو الكوكا نوري انا جو حنو هاي ناين تا صدق كم انه مالين تا هي سني تضرب كن وحن سيي برشيا او كسعدا سنباور خير الله سيو لبيا لواتن كنا وحن سيي جيسول كنا وحن سيي نك فرحان لينا صدق كاسانو هي سني وحن نوري وانو دسنا يا ركا كورن انت هاي سني لك بان بحن يا ابو halkan anigu saaka kuma iman wasiirka caafimaadka laakiin waxaan ku imey oday degan xaafada Koodbuur waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keenay jiray ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda maanta in guriga cayn kanu eki uu bedelay gurigii hore cashuurta la keenay jiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay وأنا مالن إيه قارة أو أي وقرن هرومركا أي قادي دقمدو اسمها نيو وحور لما دي سقولة أو هرومرلة ما شاء الله وحنا لقولي سلعتي وقوي ريد اسمنا عاسو كلا لقولي سلا لكن العقتة كوب حذي هذي لا حسابيو ولا عقا ذو بذرهم تي مركا ليرا عشورتي ومضي كسو حروتنا وحنا دامين وي قلبين تدو كل يا دلو قاتل العقد كوب حذير مر مركا كوني اللح بقوله متر سكوير أيا نبر حد هذا جني درتا صدم بلقى بيري ولا قرحي ولا قلبي والله العقد ذو بدم بك بحذي مركا لي أن حسوستان أركو إن العقتي ومضى تهاي وان غيره ذرهم تيما وحنو ما هن قيا عد كستا أو كقيب قادتي اسمها قروح ذو بدن إيمان تينوف ودينا حد كشركيسة وحن kalaanu mahadnaqaya cidi hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayirku xigeenka iyo xogayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka record buur waxaan leeyahay dhismo qurux badan baa la sameeyay laakiin dhismo qurux badan wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay deegaanka shaqo qurux badan baa looga baahan yahay